وحجرد وقال نبض رؤية أن يراك سوتشيدا بيش والمجيء كو أبترسدا أتشوران إسلامر كانت دقات دقمدا بورها كبا دولة قبلات كونفور قلبات الصوماليا يا وحي ما انتشير شرائد كو قبتين مقالدة مقدشية عاصمة دا الصوماليا وحنا يشير كودان شرائد كسوصارين بيان باق نبضيد حمبارسان إسلامر كانا أي أدريان بالاها ولا لها اه إن دوانا هم بكود دقال لما يديقان دا كونفور قلبات يسيدو كلمة دا حدا مامو الكاسي وغهرين وحمداشا مناسبة دا كهدلي أغاس محمد عبدي وأه أغاس كباشا وحنا وغهرين دنبال تعسي اه أدري إهل كي قرابة دا يأمد الصوماليات إه وكبحي بروفسور محمد شا عثمان شواري ودوان كو جيريو دي مقدشو وحنا إنتا حكتي باقا نبداد إه أدري بالاها الصوماليات إه كدقال لما يا كونفور قلبات يسيدو كلا فرين أدري مدح دا مامولك كونفور قلبات الصوماليا نينا بدون با lagu diray dagaal eray dhaxayse aha ilaa hadda garowshiya tolka kama aysan bixinin waxa kale oo la diray in dukaankiisa gadanayay oo in la soo qabtay maamulka degmada buura kaba soo qabteen tuuto u galiyeen qori bistoolad u dhiibeen shabaab ay ku tilmaameen isagoo aan la marsiinin maxkamad iyo cadaalad midna uusan helin lagu toogtay suuqa dhaxdiisa kadibna xataa loo diiday inay aasaan tolkii ninka uu ka soo jeeday runtiina waa ayaan darro waxa dhacday nin beertiisa lagu soo weeraray markuu isdifaacay oo ninkii dilayna ninkii fakadeena laba nin haddana loo haysto oo la leeyahay ninkii fakaday ayaa loo haystaa waxa weeye sharciga islaamka iyo midka gaalada mid qoreysa ma jirto in qof fakaday laba qof loo haysto markii tolkii isku dayay inuu gaal xawaaleedkii ama sabeentii ama duugtii ay geeyaan ama ay ka tacsiyeyaan arrintaasna lagu diiday tolkii ninkii wax dilay oo fakaday ka soo jeeday dhibaatooyinku aada bay u badan yihiin qaar kale waa xiran yihiin oo ilaa hadda cadaaladi maysan helin dadka sidaa la yeelayna waa dad deegaanka degan oo ku abtirsado beesha waalamuga ku abtirsado marka aan dabagalnayna waxa lagu heystaa ay tahay waxaad sheegateen ajuuraan anigu hadda ma garanayo ajuuraan meel uu cadow ku noqday ma garanayo ajuuraan meeshuu qofku ku sheegto in la dilo xoolihiis la dhaco oo la dhibaateeyo anigu ma garanayo ajuuraanna waxa ah soomaali oo dhan baa ajuuraan ah kasoo bilaabmi raas kambooni iraa raas haseer qabaa'ilada ku dhaqan qabiil aan ajuuraan ku jiro lama arko dadka ajuuraha naftigooda dadka hadda ku haysto saaka eeraya ilaa ajuuraha laga saaro hal qof oo eeray ku haray malaa kulli ajuuraan bay noqonayaan marka haddii ajuuraanimo dadkii loo dilaayo ama loo barakicinayo de ajuuraan col ma ahan waa dad qabiil nabadeed ina lagu tilmaamana waa ku faanayna haddii ahaanshana waa lamugana waa ajuuraan intaasi kadib waxayna goobta ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka iyo aqoonyahanada beesha waxaan ay si lamida baaqan nabadeed ay u direen beelaha walaalaha gaar ahaan beesha ay wada degaan degmada buurha kaba ee ka tirsan maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya waxaan ugu baaqayaa marka aniga si nabadeed si maaragtay dhiirigelin ah in dadkan ay si nabad u raadsadaan xaqooda eesana dhicin micnaha qof kale si kalena u jiheeyo waalmugo ahaanaya weligiisu ahaanaa waana ahaan jiray cid rabta inaa dhinac kale u jihayso waa cid danteeda gaarkeeda wadato waxaan kaloo farayaa dadka danta gaarka wataan rabaan inay jaranjaro ku koraanna waxaas way dhammaadeen waalmugo maaragtay dantaadii garo maxay ahayto in adduunyada hadda ay marayso 2024 ay marayso ee ka tagtay wixii hore adiga aad niyaddaada ku jirto dee aniga nin waxaan ahay ka soo jeedo buurha kabo abkab ka soo jeedo marka cidna marta uma ihi laakiin waxaa sheegayaa bis anoo beesha waalmugo u dhashay inaan marna aan maaragtay una qanaynin maaragtay maxay aheto waxaan ku habooneyn sida hadda dadka masaakiinta ah oo in maaragtay ugaaska uu sheegayay in maaragtay in dhar loo geliyo dhar ayaga ahaanoo dhar ciidan loo geliyo leeyahay asigaa wax dilay haddana laga aamusan seeyahay marka waxaas wax dhici kar ma aha
وحن أن دولة كونفر قلبت أن ماركتي رنتي أن كعسنينا ما يبان باعنا دقمداس إني أوسام غيب سيل معنا للسوغة سيحال علي لن غيب سيد لنسك حد قدبنا درس اللي لس احترام دقمداس المعمل فايل هل ومعمل قوة ومدان سمع عدالة كشاقية ولا هل عبدالقادر محمد CBA مقدشو